Demandez les crypto, manta, pas de wawin ou hakam ida, kambenigi ou naye game stop. Ou adaye, souk ici NFT, yawala kilo estir malaye, salamakana. Tu jamais du goor raisa kaita testing kaye souk ici NFT, gabananka kene kade marki, ay kambenigo ou shere, in a la fiel gridonan. Low brandy, platform kisa, wallet kay, ethereum kay, ele yatuga, salamakana. Suuqa ugu horeeya ay halkaasii ku dhisi doonaan May 2020-keeda ayaa laga filan karayaa inay ku dhawaaqaan halka July-na suuqu dib u bilaaban doono. Janisyada u fara badanna waxay ka soo bixi karaan Loprint janisyada dhinaca marka ay noqoto suuqa NFT iyo kambaniga GameStop oo xaaladiisu ay la socotaan dhinaca gudaha crypto marka ay noqoto. Booliska South Korea oo kisjaanjeeda gudaha crypto ka codsaday in dhammaan hantida ay leedahay Luna Foundation Guard ama LVV laxanimo si dacwooyinka kala duwan ee booliisku ay doonayaan inay ku qaadaan kambaniga Luna Foundation Guard oo iyagu 80,000 oo xabo oo bitcoin ah qaabkay u manage garayaan laga doonayo in ay u soo xadeeyaan South Korea booliskeeda iyo qeybahooda kala duwan ee dhinaca investigationka ama dabagalada dambiyada dhinaca internetka laga geysto. Dhanka kale si jaamadu kula soo wadaagna barteenna Twitterka waxaan arki karaynaa duwan booliisku sidan ha ugu dhegganaado. Isagana sheekada kale soo dhajiyay wuxuu taagan yahay op sidii milkiilaha kisjaanjiga weyn ee Binance oo kale oo uu diidaba community aad u fara badan ay u diiday in dadka uu yiraahdo fog ayaan sameynaynaa oo coin cusub ayaan sameynaynaa oo Luna Classic ayaan kar u bixinaynaa ka kalena Luna iyo wax kale u bixin doonaa jeenkaas aan noo shaqeyn doona iyo sheekada kale oo ahayd address banning ah ama gubaya lacagtaada coinkaada Luna hadii aad u dirto address-kaasi circulation supply-gana ka dhaxsaaraya ayuu soo sameeyay oo wuxuu taagay qaabkan ayaa koinka u badbaadin karayna waxaan kala qaadaynaa UST-ga Terra iyo Luna ayaan kala qaadi doonaa laakiin koinkiina halkan ku soo dira dad fara badan ayaana koinan ku diray gaari karaya 200 iyo hee qofood gabagabadiina wuxuu soo tweet gareeyay walaaliga yaa lay weydiin waxaad iska dirtaan oo meeshaas ku dirtaan fatatabo idinka xulihiidii dabka saaro oo dabka koinkiidii saaraaye koinkii aad fiirsanaysay dhagxaanta ahayne haddaad walletkaas ama adreskaas ku dirto dirishada ayay ka baxeen supply-ga kama mid ahaan doonaan inkastoo jeynku Luna jeyn oo iminka joojiyey daabicidii dhinaca sicir bararka markay noqoto ama inflation-ka ee uu iska daabacayay lacagaha aadka u tirada badnayd ee supply-ga ilaa iminka gaarsiiyey 6 trillion haddana waxaad dareemi kale dhaa 2 million inkastoo dirishada ay ka baxday taasina waxay keeni karataa dhibaatooyin kale waxaan arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Dhanka kale kisjaanjiga Binance ayaa maanta waxa ay carabalday mustaqbalka haddii ay dhacdo musiibo kadib fikiraysa in kambaniga Binance uu faqriyo in hantida dadka macaamiisha aysan ka mid ahayn waxa faqrigu uu gaari doono oo hantida macaamiisha isticmaasha Binance systemka Zavu la yiraahdo oo u garantii garaynayo qof walba waxa uu lahaa ee kisjaanjigu yaalay in CTC uu u heli doono halka dadka shareholderska ama shararka kule kisjaanjiga Binance iyagu ay gaari karto dhibaatada dhinaca faqrinimo haddii ay dhacdo taasi oo ah base aad u wanaagsan kana wanaagsan go'aanada dhinaca Coinbase ee toddobaadyadii aanu soo dhaafnay warbaahintu ay soo bandhigaysay balse Binance iyo systemki Zavu waxaan dareemi karaynaa janis aad wanaagsan in laga dareemi karayo qodobaas ay ugu weynahay maanta kiribta iyo xaalkeeda bal adiga maxay kula tahay waad is leedahay bal ishaqaad ku haysaa qaybtaasoo muuqaalka ayaad nagu reebi karaysaan haddaa nagu cusub tahay like subscribe share bani aadam kan garna wax badanayna shabakada ka saacidi karaysa dad fara badan oo soomaaliya inay gaarto asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonane nabadgelyo.